السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلكني ومجال ذا بيد بجناي حرونتا جوال كا باي رنتي دعوة ديال إن سدا أكتيم با دور دور ميديا وح أنت بدنك قوان إن لجارو هرمر إن لجارو قول إن لجارو ودجر إن دعوة داش إن قيمة غاية بدن إن دور دور ميديا إن أيا دقالو علوس وحيكو بحين هسا دتك يوتيوبرز كا إن أي هشيس gaar ahaan youtuberada hadda loolamaya ama isheysta Nurwershe iyo Master Life waxaan leeyahay hadii aad heshiisaan gudoomiyaha durdurmeedyo hadda khad ku jira isagoo ka wakiil ah gudoomiy duceysan oo ah hoggaanka Paris Soomaalida Paris ayaa waxa uu balan qaaday in hadii gogashaas nabadeed ay durdur media ay fuliso ama ay naqaataan shakhsiyaadka isheesta in baxalaha ay ku mataasan doonaan awal malin qaali ah aan hadda waxa qadka telefoon ku jir gudoomiy gulfaam gudoomiye bal warkaasi bulshada u faafahi Hasan oo maasuun tahay adiga iyo dhamaan bulshada ku tixan durdur media group iyo kamerada kaliya taagan ay kugu helinayso xaalad ku meel gaarka ah South West by the way dhamaan mashruucada oo qalkan daawan doono waxaan leeyahay marka hore waqtiga wayaha hadii wacnaado ilaa rajaynta dunida kale yihiin haydeen sahlo mowduucaan hadaan u gudbo runtii waa sida aad ka dhawaajisay durdur media ka shakhsiyan markii ugu horeysay muqdisho aan ka aasaasayna hanaankan oo sanow xoo ay xasilooni hanaanku dheehan oo marka baahi jirtay loo aasaasay gadaashayna runtii youtube leetar badan oo qarkoodna aragtidooda anaga lahayn ayaa soo baxay oo aad taqaanaan laakiin dhaqan waxa soo baxay ah colaado amba in youtube leedii socodiyeen oo wayii dambe ba socday magaalada muqdisho waxa ugu badnaatay marka maanta laga hadlayo youtube leey Soomaaliyeed ama youtuber Soomaali ah dadka isku dhagan ee mar aan la keenay shaatiga isaga dhagan waa dad jooga caasimadda Soomaaliya taana marka waa meel muraayad ee umada dhabarkooda dhaxeyso marka meeshaas hadii siyaasadii iyo nidaamkii wax kasta kisto ay ka qalucan yihiin hadeena youtube kii si qalucan yihiin dareenkeeda leedahay sida darteed anoo ka duulaayo Daahir Duceysane oo ah hoggaamiyaha community-ga Baqi ama Paris oo wakiilka ah aan qaadan runtii hadii isku yimaadaan labada youtube hada dadka u dhaxeysa walaalkii Dayax Xaji Degdeg oo aniga runtii Dayaxna u qiimaha Soomaaliya joogalada Nurwershe dadkii ugu yaqaanaan ee saaxiibkii live program runtii anaga aan garowdeen ka nahnay oo dhaqaalaha maxaa lagu bixinayaa oo dheelada Muqdisho kuugu caalisan ama jasiira ama Dayax amba SOL baa ahaa lagu qabanayo runtii ayaa deerar yahay dhaqaalahaas xalfada lagu qabanayo si maxaan ku raadaa walaalahaas maana la keeno isku soo jawaabay ee xasilooni u timaado marka dadka meel waxay ka baraneysaa gogoshaan ee hadda fidinayso walaalkeen qaraalasi daar duceysan runtii oo nin insaan ah oo banaadnimada iyo wax walba khilaaf marka arkaba xalkeeda waaro halkan ee Muqdisho oo ku dhashay qasatan degmada hoodan ilaa erida KBB dhabcaanka ahayba fulgis wuxuu ahaa nabadan xal u taagan ishigana waa ii tabla socday wiirani oo adigoo marqaati ka ah Muqdisho oo youtube-ladan Muqdisho aad taqaano oo saaxiibada dhamaantood ay yihiin inay isqabsadaan maxaa keenayo hoggaanka shirkadda haa inay isqabsadaan maxaa keenayo dhaha marka wiirani oo maal iyo hanti waxay tahay aniga weydii xafada program buu qabanaa aniga weydii laakiin waxa waajib ah magaalada Muqdisho muraayadeeda inaan value-geeda laga lumin adiga xasto iskaashada programkaas hal qabto wixii miisaan ay weydiiyeen marka anoo ku duulaa duceysane iyada oo hoggaamiyaha bariga Afrika ee Xasan waxa dadka media ee diyaar u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalaheen ah in heshiisiiso ay maxaan ku raadaa ee sheeg labada shaqeesto dhaqan maaha kulanka la isaga dhigo waxa macquul ah codkayga marka uu baxay dad kala duwan oo commentiga soo qoray doonay dhahan idinka qarcoolada qarka oo amal idinku ugu dhigin yihiin laakiin dhageystayaasha ama daawadayaasha channel-kan hada dib u xasuusiyo bal dib ugu laabto waayay dad media group nolosheed qof ciwaanka ma soo qaadan nolosheed faraxil ama reaction waxa dhaw qof kama sameeyin ama dhif hata music video ama heesha Soomaalida kama sameeyso waxa soo dhana waxa kaga carta waa khilaaf laakiin marka sadad media waxay shirkad is difaacayso anaga marka la tahay oo dhagaano ama ha joogaano caasimada ama joogaano meel kale dunida ah dad
difaaci ahayd laakiin si guud isdifaaciina runtii waajib inuu yahay mararka qaar waa laga yaabaa isdifaaca inuu dadka qaar dhibaateeyo xalkeedana waa hela oo adigaas ila hadlaya ayaaba si public raaligelin intu kudhoo raaligeli mujtamacaas ku xadgudubtuga raaligelisaa laakiin youtubley kale oo aan ognahay meesha adduunka ka joogan hadda aan muhiim ahay in anagu cid magac dhabane inay intikaal hor yimaadaan ay dhahaan hebelo hebelo waa kaa qaldanna raali ahow way ka weysadaan iyagoo u fahmaya inay tahay raaligelinta lidi amba dignitigood ina lumaa laakiin ninka ragga ah waa ninka qirtaa khaladaadkiisa oo kale isku soo wada duuba dadurmeydii hadda kadibna cidna colaadima doonto wuxuu soo colaadiyaa oo generationka ugu waaweyn hadda waxa maalin kasta politikan uga dhiga waa dhalinyaradeena hore ee maxaan ku dhaa waxsoosaarkeena ku yimaaday carsimada joogane haddii ayna colaadiyaanna waa ka dhiga barsan doonaa haddii ay diyaar u yihiinna inta la xalano ayaan runtii ku qancin doonaa aragtida diyaar u yihiin marka si guud waxaa u baahanahay nabadda youtubleyda muqdisho inay hana qaado maadaama meeshaas ay tahay meel muraadii dalka ah dayax degdeg iyo maxaan ku reeday sheeg saaxiibkii lil laafnay waa leeyahay maxabad joojin hadda ugu dhawaaqa maxabad joojinta micnaheeduma in la diranayo laakiin af joojin maadaama hadda adduunka digital noqdo meeli noqday inay joojiyaan waana isku dii doonaa goor dhow inaan la xiriiriyo labada siyaabo kala duwan brogramkaasna sida ugu dhaqsaa bada xalfadda waa la qaban doonaa insha allah cid walba oo saan ku dirsan oo gacantayna ay gaarto ama dee tahay fanaan ama dee tahay maxaan ku reeday youtuber inaan isku keenno waa agoon doonaa haddii ilaah yiraahdo gudoomiye dhaqaalaha ku baxaya xafladda hoggaanka baris uu ballan qaaday sababta u ballan qaadayo maxay tahay master duciisan runtii nolosha caadiga wax kasta horta waxa bees wey bani aadamka waa dhaqaalo dhaqaalahana dadka waa isku diriraan dadkana way shiishinyaan asigu runtii waa qof hadda maxaan ku irahdaa dhalinyaro kala duwan halkan ku caawiyo maxaan ku irahdaa noloshooda iyo levelkoodan maxaan ku irahdaa dhisay insaannimada iyo bini-aadanimadana ma aha wuxuu halkan ka bilaabay wuxuu xaafadda kaasba ballaara ilaa eriida albarake ilaa eris gusab kaaraha oo caanku ah marka shaqadii wanaagaheed oo muqdisho ka qaban jiran buu halkan kusoo buuxiyey youtubleyda muqdisho maadaama uu yahay qof heer muqdishaawi ah waxaa dhisatay war dhalinyarada ishaysato marka markasta oo asmaqalla amba aan magaalo isku oran wuxuu dhahaa wax walba oo loo baahan yahay haddii hotel lagu qoonaa programka ama haddii yahay xalkeeda hala gaaro marka waa qof wanaag jecel wanaagana haddii dhaqaalo lagu investment garaynayo diyaar u leeyahay marka waxaa sidii karaa wanaagiisa iyo shaqsiyadiisa ilaahay ku barakeystay uunba maxaan ku dhaa qayb ka ah in maanta dayax iyo liilaaf lasu keena muqdisho xalfadaana garwadan ee dudur media ka naqato xalfadaasna ay ahaato mid ay isku cafiyaan dudur mediana waxaa aniga hadda oo qofka guud ee taladaka gooda ah waxaan codhaa ku leeyahay qof walba oo wax naga tabanayo ha joogo maxaan ku dhahaa ii sheeg maxaan ku dhahdaa gibley ha joogo amba ha joogo gobolka awdal ee waqooyiga soomaaliya amba ha joogo dhankaani jubbaland waxaan diyaar uranaa inaa geed la fadhiisano xalinno baka aad iyo aad ayuu maadsan yahay kaas wuxuu ahaa gudoomiyaha durdur media oo ka wakiil ahaa master duciisana oo ah hogaamiyaha communityga baaqe ee dalka faransiiska oo dhaqaalo culus ku bixinaya heshiisinta lilaf iyo dayax warshe oo maalmahan shaqaqadooda meel xun gaartay inta badan waxaa loo baahan yahay miidiyaha inuu sameeyo dhexdhexaadin inuu sameeyo waxyaabo lagu raadinayo nabadda tan iyo kulaad dambe sidaas iyo nabadgelyo